and go home. daawada yar ku soo dhawaada barta ciyaaraha iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee kubada cagta waxaan gorfeyn doonaa oo maanta aan idinla wadaagi doonaa hadalheynta iyo falcelintii laga sameeyay tartanka Champions League skuadkiisa ee wareega 16 iyo sida la isugu aaday kooxaha kulmay taariikh intee la'eg ay kala joogaan kulamadu waaweyn ee la sugaayo kooxaha kulamadu waaweyn lagu aadiyay iyo kooxaha la saadaalinayo in wareega 8 ay u gudbi karaan kuwa lama filaanka sameyn kara ee tartanka Champions League isku diyaarinaya iyana inta baan gorfeyn doonaa waxaan sii daba dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda gaar ahaan xaaladda Isco ee Real Madrid xaaladda Paul Pogba ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulamada caawa la ciyaari doono ee tartamada kala duwan sida tartanka League Cup-ka AC Milan oo iyana ciyaari doonta inta baan idinla wadaagi doonaa fadlan subscribe saar janaalka barta ciyaaraha si ay kuu soo gaaraan sheekooyin iyo warar ku saabsan kubadda cagta si la mid ah wallahi garayn kartaa muuqaalkeena sheer garay asxaabtaadina la wadaag aragti iyo comment wixii ahna instagramkaasi aad igu soo diri kartaan aad aad u mahadsantiin waxaan ku hormari doonaa tartanka Champions League sida aan la socono waxaa la soo saaray wareega 16 ee tartanka Champions League kooxo waaweyn waxay heleen gruubyo fudud ama kooxo fudud ay ku aadeen markaad fiiriso Barcelona kooxda kubadda cagta Real Madrid oo lagu kala aadiyay kooxaha Ajax iyo Lyon labada kooxood lama dhalisan karo balse mar walba waxaad ogaataa awoodda koowaad ayaa la siin doonaa mudnaanta Barcelona oo la ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Ajax xaqiiqdii aan dhahay Lyon waa kulan la saadaalin karo natiijadiisa koowaad wax ka soo bixi kara iyo Real Madrid oo iyana la ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Ajax waad ogaan kartaa wax ka soo bixi kara kulankaasi marka daawadayaal aragti cabiran oo tartanka Champions League waad haysataa kulamada kale ee la daawan doono waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Paris Saint Germain waxaan ku hormari doonaa kulanka weyn ee Juventus iyo Atletico Madrid Juventus iyo Atletico Madrid siyaabo kala duwan loo daawan doonaa koow waxaa la fiirin doonaa dhibaatada kooxda Juventus ay ka qabto kooxaha ka dhisan caasimadda Madrid labo in Cristiano Ronaldo uu kusoo laaban doono magaalada Madrid CR7 ayaa kusoo laabanaya Madrid taageerayaal badan oo ku leeyahay cadow badan waa uu yeeshay kadib markii uu kasoo dhaqaajiyay kooxda kubadda cagta ee Los Blancoska soo bixitaankaasi bilooyin ka hor dad badan ayaa ka carooday Cristiano Ronaldo sababtoo ah ma jecleen in ciyaaryahankooda muhiimka ah uu kasoo tago isfaham darro soo kala dhexgashay maamulka guud ee kooxda Madrid iyo isaga waxay keentay inuu Juventus iska aado hadda marka Madrid uu kusoo laabanayaa laakiin kama hor imaanayo kooxda Real Madrid ee garoonka weyn ee Atletico Madrid oo marti gelinaya finaalka tartanka Champions League ayuu Ronaldo imaan doonaa 18 bisha February ee 2019 iyadoo 19 bisha February lugta koowaad ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay la ciyaari doonto Juventus marka Ronaldo waa ciyaaryahan 33 sano jir ah laakiin ma ahan ciyaartoyda sida 33 sano jirka uma dhaqmeen waa sida 20 sano jir faras oo kale u booda Juventus waxay u baahan tahay inay soo gabagabeyso muddadii dheeraatay ee sanadihii ugu dambeeyay ee tartanka Champions League mar walba laga qaaday Juventus waxay u baahan tahay inay hesho ciyaaryahanno muhiim ah isbirad leh January ma aqaan sida ay suuqa u gali doonaan iyo rabitaankoodii ku aadan inay ciyaartoy badan soo qaadan doonaan balse Juventus ila ma ahan Juventus tii hore waa Juventus oo fiicnaad oo Ronaldo lagu daray laakiin Buffon ka tagay sorry Juventus oo fiicnaad oo Ronaldo lagu daray waxay la ciyaareysaa Atletico Madrid kulankaas aad uu adag yahay waa kulan saameyn leh dad badan ka aragtay dhibtay Ronaldo wuxuu sheegay inuu yahay kulan muhiim ah salaamada Diego Simeone ka hadlay waxaa kaloo ka hadlay Massimiliano Allegri waa kulan la wada sugayay la rajaynayo Juventus kulamada noocaas ah inay la kulmi karto kulanka labaad marka Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee PSG PSG marka maqasho waxaa kugu soo dhacaya Kylian Mbappe, Neymar iyo Cavani waxaa si ogaataa mar walba xakamaynta loo yeelan karo ciyaartoydaasi weli waxaan qirsanahay ama aan ayidsanahay ani in Manchester United ay gudbi karto inkastoo kubadda wax walba laga filan karo haddana United waa kooxaha lama filaanka ee guuldarro kasoo gaartaa ma ogi iyo Liverpool oo kulankii ugu dambeeyay
xusuuso United waxay ku sameysay Chelsea, xusuuso waxay ku sameysay Arsenal, ogowse kooxahaas waxay ka mid ahaayeen kooxaha ugu awoodda badan sanadkan Ingiriiska. Haddana kooxahaas inta badan Manchester Barajay ka raadiyeen. Tiyo ay jirto haddana Jose Mourinho laba mida u banaan bisha January inuu ciyaartoy keensado ama in kooxda dib ay isugu laabtaan si aayaha kooxda looga fikiro ciyaartoyda hadda joogta iyo Mourinho ay heshiiyaan. Wax ka dhexeeya ma laha. Haddii labadaas la sameyn waayo, PSG way u fogaanaysaa dagaalka Manchester ka dhexeeya inay ka faa'iidaysato, kadibna ay gudbaan. Laakiin dagaal laba bilo saddex bilood la xallin waayo ma aqaan wax laga damacsan yahay. Taasi waa mid. Laakiin mar walba Jose Mourinho tartamada noocaana shaki weyn lama gelin karo. Ogow waa tababare isagoo marxaladan ku jira kusoo badiyay garoonka Turin ama garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus ayuu kusoo badiyay Jose Mourinho. Qiyaas bal tababaraha noocaas iyo waxa uu kala kulmi karo ama uu ku sameyn karo PSG, iyadoo la ogyahay PSG inay hadalheyn badan leedahay. Kulanka saddexaad, Klopp iyo Bayern Munich. Bayern Munich iyo waxaa isku aaday kooxda Liverpool Munchen xilligan la joogo, wax looma hayo. Laakiin Niko Kovac, hogaamiyaha Bayern Munich, wuxuu rajeynayaa inuu wax badan isbeddel ku sameeyo kooxdiisa. Xitaa madaxda Bayern Munchen waxay iyagu xitaa rajeynayaan inay isbeddel sameeyaan, sababtoo ah kuma qanci doonaan marxaladan inay ku wajahaan Liverpool. Liverpool xilligaas waxay rajeynayaan ciyaaryahanno qaar oo Chamberlain uu ku jiro inay usoo laabtaan. Laakiin sida hadda la joogo, haddii ciyaartoy aysan dhaawacmin, Liverpool Bayern Munich way la xisaabtami karto. Waa kulan kaloo weyn oo adduunyada ay ka wada aamustay oo aan la saadaalin karin wax laga filayo. Yaa rajo leh marka Man City shaalka ku aaday, Barcelona oo ku aaday kooxda kubadda cagta ee Lyon, Real Madrid oo Ajax ku aaday, waa kooxaha rajooyinka leh. Laakiin lama filaan kulamadaas waa la arki karaa. City waa la karbaashi karaa, Barcelona laba madax yaal rigoor waa laga dhalin karaa, Realna xaaladeed waa taa aragtay. Marka intaas waxaan kaga gudbaynaa Champions League iyo falcelintii laga sameeyey iyo sidoo kale hadalheyntii ka jirtay isku aadka wareega 16-ka tartanka Champions League. Markana aanu imaano suuqa kala iibsiga, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, Isco iyo Pogba waxa laga leexday. Real Madrid Isco kama faa'iidaysanayso, Manchester Unitedna Pogba kama faa'iidaysanayso. Labadaas ugu muhiimsan suuqa kalibsiga ciyaartoyda. Real waxaa loo dhiibay tababaraha Santiago Solari, uu ka faa'iideysan lahaa Isco. Isco waa ciyaaryahan muhiim ah oo mar walba talent leh oo kubad sameyn yaqaana. Hadda Barcelona rabta, Real wayna ka shalayn doontaa haddii iska laga qaato. Waxaa kaloo rabta Juventus. May Juventus way rabaan lacagta Ronaldo ka la siiyay inay laakiin Real. Laakiin waxa ugu dhow ee hadda Isco wada hadal la furi kara waa PSG, Manchester. Laakiin 100 milyan oo lacagta euro way ku rabaan Real Madrid. Waana suuragal inay ku xidhiibto, sababtoo ah Santiago Solari wuxuu sheegay Isco ima soo galaan. War sabab ma fiicna, ciyaaryahan jira ma aha, banooni ma yaqaana. Marka khibradda tababaraha uu leeyahay waa gaar, laakiin Isco lama xaqiri karo. Waa ciyaaryahan bannaanka yaalla oo runtii Real Madrid wax badan saaciday, ka faa'iidaystay bandhigiisa. Midda kale waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hadda shalay waxaa wada kulmay, sida ay wararku sheegayaan, wakiilka Paul Pogba iyo mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Juventus. Saddex waxyaabood ay ka hadlayeen: ciyaaryahan Mason la yiraahdo heshiis kordhintiisa, Matias De Ligt oo difaac ka ciyaara, iyo Paul Pogba. Marka saddexdaas oo Pogbana uu ku jiro oo Juventus ku laaban doona iyo Manchester inay fursadan lumiso, waxaa la leeyahay xitaa Pogba Manchester ka hor imaan karaa oo PSG inuu aadaa suuragala bisha January. Saddexdaas waxyaabood ay shalay ka hadleen Mino Raiola iyo sidoo kale wakiil waan dhahay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Pogba haddii reer Manchester aa boos siin weyseen oo aad u ogolaan weyseen inuu banooni ciyaaro oo fashionkiisa iska sii wato walaalayaal oo iska fasaxa, siiya koox kale oo isaga wax u qaban kara, siiya PSG oo siiya Juventus, siiya kooxaha kale ee rabaan inay Pogba helaan. Ama Bosnia waa ciyaaryahankii ugu qaalisan, waa wiilkiin akademiyada ka soo baxay, cadaadiska ka dhaafa, xaqiraadka ka dhaafa. Ma jiro ciyaaryahan Pogba haddii mas-uuliyad la saaro waa xidig shaqeysta oo awood leh oo kubada sameeya, goolal dhaliya. Laakiin hoosa laga qanjaruuftaa wax ma taraysid, leeziyaa tahay saxaafadda lama hadli kartid, Lukaku maxaa u caysay, waxaasoo ku heystaa Mourinho. Marka Pogba haddii aa marka la lumisaan, waxaan u maleynayaa ciyaartoydan idin joogta marxaladda kooxda masiirka ma lahaan, mushaariga qaataan,
لكن أقول بوجبا كريمي هذا مانشستر وكيمي أركو عينك فايد يستا لبلاس مرحلة ضوضاء جوا بين سوق كريبس عيار تويدا هديات كل مدى رجينا يسوينا دعوته عاوما سيتي على عيار دونت ليستر سيتي ترتن كوين اللي رادوا لي كابكا كو حقار ويكهرن كوانو ويجوغان وري ما سيتي يو ليستر سيتي عاو جرتا سوق كلا جد كلا دورا دعوان دونا مقال كان هذه هديها بين كوتا عاو جرتا معلق دي كوتا ما توي جرتا دورا دي كوتا دورك عصيرك حلقة كوتا بالما سيتي ليستر عيار دونا سديدي توانك بشه إنهم كشيء قوي مرك تاريخ سديدي توانك بشه دتك جارها الصومالي جوجان الشنسة عروض من الدابان كران وحبين نمو أي سي ميلان واي جرتا وأفرسا يبر ينع يار دون تم ميلان نوريال كتاليانة جازيري هذا فلا نحي أركتي كومنت يفكر هذا هيسو قيب تواس يقو صدر واركحوا ما يمان سيفي عنو مش اعترين وسيفي عنو بحلين وهرقب سنة هاي مع كل هالكيا أسكوات عم فاتني مركب حوغا هرقب هرقب هجرمانتا هذا دوما سنتين داوشدين يصدو كالاستدى دي دير قلسان كومنت جينا واتكو ما سنتين نوصو الدعاية نوصو الدعاية صوبتو هرقب هجر ملا فهم وانك حوما وانك عمر دارنا يا سيفي عمو مهد الكرين فالله سبسكرايب سار جنالك هذا دوما سنتين.